xildhibaan maxamed mawliid aw abdi buraale oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabiley ahna xogayaha gudiga dhaqaalaha golaha deegaanka ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud sinaayo in uu wax ka bedel ku sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha isaga oo sidoo kale na dhaliilo u soo jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland cali maxamed waran cadde iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada gabiley cabdiraxmaan nuur abakor waxaana hadalladiisii ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim ugu horeyn ilaahay baa mahadle waxaan ka kala deegaan ahaan wixii aanu qabanay muddadii aanu joognay oo wax qarankan iyo guulaha madaxweynaha ka mid a wax kasta oo horumar oo gobolkan laga sameeyey waxay ka mid tahay waxqabadka iyo horumarka xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha qaranka wax kasta oo nusqaan ku ah oo hoosudhac ku ah oo dibudhacay iyo cid kasta oo ku dhaqanta waxay la mid tahay cid horumarka iyo hamiga madaxweynaha iyo hiigsigii dalkan iyo qarankan uu u dhigay cid kasoo horjeeda ayay noqonaysaa sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu wax ka qabto shakhsiyaadka horumarka iyo taariikhda doonaya inay wax akhriyaan sida waxaan ku codsanaynaa mudane madaxweyne inaad wasaaradda arrimaha gudaha uu soo magacowdo wasiirkii ku habboonaa waayo waa wasaaradda marka dalka loo eego xafiiska wasiirka arrimaha gudaha waa xafiiska labaad ee talada dalka sidaa darteed madaxweyne wasiirkan wasaaradda arrimaha gudaha cali maxamed cadde waa nin wanaagsan waa nin qaranimada Soomaaliland iyo nidaamkeeda ku wanaagsan laakiin shaqadan arrimaha gudaha waa shaqo madaxweyne waxaan ku leenahay mudane madaxweyne wasaaradda dalxiiska iyo horumarka iyo soo dhoweynta iyo wasaaradda xiriirka dibadda ama wasaaradda dalxiiska iyo xayawaanka inaad u magacowdo waraacade aragada ba u samaataa doonta mudane madaxweyne laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha waxaad u magacowdaa madaxweyne yar ama siraanyo yar u magacow meesha laakiin waraacade waan jecelahay ba saaxiibkeen laakiin wasaaradda xaragada haddaad doonta u abuur bu wasaarad cusub dalkan wuxuu ka koobay degmooyin iyo gobollo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku leedahay nidaam golayaasha kasiku waxay soo magacowdaa xogxayayaal gobol uga degmo bara saabo intuba waxay soo maraa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha saa darteed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaan ku dhalaynaynaad gobollada iyo degmooyinka waxaa taagan dad ilaa 12 sano oo loo magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha magacaabo waxaa ka mid a xogxayayaal badan oo jooga degmooyinkayga ama degmooyinka dalka shaqada noocana dee inay yeelato CV yeelato taariikh yeelato horumar yeelato qofka waa ina shakhsiyadda qofka iyo cilmigiisa iyo kartida ayay u baahan tahay uma baahna dee meel qof yaroo laga reer jaamaco iyo reer cali toona uma baahna shaqada qaranka ka mid tahay mudane madaxweyne waxaan kugu baaqaynaa ninkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo inaad soo kala gaadho golayaasha deegaanka meel walba murubaa ka taagan meel walba hebel waxaad arkaysaa nin yaroo 10 sano jooga oo xidhiidh laleg wasiirka oo golihii la soo doortay ka baawar badan miyaa xagee taariikh caqli gal miyaa timid madaxweyne xafiiskaagan xogayahaaga iyo secretary-gi hadduu kaa baawar roonaado wax suurogal miyaa tahay wax la yeeli kara maaha in la xishoodo in la hadlo maaha waxa weye waa ceeb baynu u tahay inay dadka ka faa'iidaystaan madiina mucaaradka sidoo kale xildhibaan maxamed mawliid buraale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku hambaliyey horumarka uu dalka ka sameeyey intii uu talada hayay isaga oo sheegay in ay taariikhdu xusi doonto mar labaadka waxaan halkan hambaliyey iyo bugaadin ugu diraya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraanyo oo muddadii uu xilka hayay ee muddadii uu hogaaminayay dalka ay wax badan taariikhdu xusi doonto oo gaabab badan oo dalkan ku meersanaa iyo rikoodho badan oo aan hore loo gaarin iyo wax hami badan oo umaddan hiigsanaysay
يتلاقوين بدن أو هرمر أو هربا ولها وسوس مي إلا تاريخ دي هالجنكة رنانتي تانو وحنو جيران تيدي وحنو ديكو عقلي سنين يدل سيراني دل هاي يوم كنا سا سيراني دري دل هاي إلا حلي جنا وحنو كهاي ناون تلاقوين هرمر وأسكرية نوح إبراهيم شبكة ورقة جبلة نيوز تيفي مقالة جبلة.